مانتا ومالك الأوين وعن هنبليين هنا شعبك يوم لحظي مسؤولية دمان غير تركيا وآه مالنتي حرية دودة مالنتي معاك ولا شرفت ولا إكرام دودة أي لسه النقدين سيد عبد الله كان الله وش هي تاريخ ذن عنك أوين وعن سيد وكره بقادين يا مالنت عروتة أدونك مالنت عروتة تركيا طبعا وانا مالنت عروتة صوماليا هدي ألي يرادي مدن مصطفى كمال أتا تركي وآه عبيه جمهورية تركيا وحي أهيد فكر أو كاني صعدين أو دقن قلي وحا أو كاني جمهورية تركيا أو كاني وانا دقن قشواتا بقول كسانة ودى بالدقيسي سنة كلا صوداف حان لها يا هاي مركا ولا لا تركيا دات مانتا انتا تركيا ده دلكن جوكتا عالم كدلكن وأسوة ده قرمدي كالما بدن إيواناك بدن دويد واكد جيستي وانا أمها دعلينينا دات بدن أيانا نفتو ده كو هايي أيقا او دلك سوماليا كالمين آيو او قاردة كالدون ودما كالدون كيمدي لما انتو كابار دعمين وا أمها دعلينينا عانا باسي قار إلا نوحسو ولاليه دوان تركيا ها أيقا سامفال of Somaliyeed oo dhibaateysan oo baahan u samafalayo nimankan cadawga ay argagixisadu ay dileen waa ka tacsiyeynay waana ka tacsiyeynayna waana xuseyna markasta walaalahaasi iyo kuwi ka sii horeeyay oo sidoo kale ku geeriyooday ayagoo dadka Soomaaliyeed u samafalaya oo maxaan ku raadahay garab taagi waxaan leenahay Ilaahay ajr iyo xasanaad ha idin ka siiyo umada Soomaaliyeedna taariikhdeeda waa idin ku xusaysaa waan idin kaga abaalaysaa intaa kadib waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inaan u baaqo u sheego kalsooni badan inay qabaan ayagoo ku qaba kalsoonidaas badan dowladooda ayagoo ku qaba kalsoonidaas badan heshiiska aan la galnay walaalaheen Turkiya iyo ayagoo ku qaba kalsoonidaas walaalaheen Turkiya sida ay Soomaali u garab taagan yihiin oo aan sheeko iyo hadal iyo qoraal aan ahayn ficil ah maanta dadka ugu badan ee ajaanibta ah ee ka shaqeynaya samafalka ayaa jooga Soomaaliya oo Turkiya ah dhaqaatiirta ugu badan ee dadka Soomaaliyeed daaweynaya ayaa jooga Soomaaliya xarumaha ugu sii casrisan oo maalin walba sii kordhaya ee caafimaadka ka shaqeeyo ayaa laga furay dhawaan waxaa la furay center ama xarun lagu qalo wadnaha open heart surgery waxa la yiraahdo lagu sameeyo ayaa laga furay halkan Soomaaliya isbitaalka ee muxuu ah Rajab Tayyib Erdogan waxa sidoo kale dhawaan ayadana la furi doona xarun kale oo ayadana lagu daaweeyo kansarka waa fursado aanay dad badan oo kaalmeynay aanay dhawaayeen ama aanay nasiirin waa ka mahad celinayna dadka Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa arintaasi arin maxaan ku raadahay siyaasad ama NGO nimo ama looga danleeyaa ma annaga Soomaali haddanahay iyo shacabka Turkiya waxaan naga dhaxeeyo wax saaxiibtinimo ka weyn waxaan naga dhaxeeyo walaalnimo waxaan naga dhaxeeyo maxaan ku raadahay aqiida waxaan naga dhaxeeyo dhaqan suuban waxaan naga dhaxeeyo taariikh qadiimi ah oo muddo dheer soo jirtay sidaas daraadeed annagoo dhammaanba saaxiibada caalamka dhanba xushmad iyo abaalmarin iyo maxaa waa qadarin u hayna haddana waddanka Turkiya waxay noo muujiyeen wax ka duwan wixii hore maanta Soomaaliya waxay u sii dhowdahay oo ay intii hore uga sii dhowdahay in ay badaheeda iyo biyaheeda ilaashato dabcan wada dheera wali noo dhiman dadaal badanaa wali noo dhiman oo inaan qabsanno ay tahay annaga Soomaali haddaan nahay iyo intee caalamkana kaalmeynayso oo ay ugu horeeyaan walaalaheen Turkiya laakiin waa uga sii dhownahay meeshii hore ma dheera maalmaha ciidanka badda Soomaaliya ay biyaheena si buuxda u ilaalin doonaan ayagoo keligood ah maalmahaasi way soo socdaan waana soo dhow yihiin intii horena waa ka dhow yihiin inay soo dhow yihiinna waxaan aad iyo aad markale ummad Soomaaliyeed ugu sheegayaa heshiiskii aan galnay iyo garab istaagga walaalaha Turkiya ayaa maalmahaas aan baddeenna inaan keligood ku filnaano aan gaari doono soo dhoweeyey oo waqtigii dheeraad ee hore noogu soo qaadatay ama mid dheero kale aynu ugu sii qaadan lahayd ka soo gaabiyay barbagaandada dacaayadaha
وركة تفسيرات كمفسرات دحون لقصة ماينة يو جود أهان حرير كسوماري تركيا أما قال أهان هشيس كدوان بشي فبروري سنة كان أنقلن دلت سوماري دحون ربا إنان آدي آد أوشو واو حبا كان الجيران وضد محان كودا.